waa kan qodob muhiim ku dhawaajiyay. Wuxuu dhahay Soomaali gaal ay jirto toos u cadeysatay baabelka wato, bahalkoodu u xiran yahay, katiinadii u xiran tahay, gaal caadi ah, toos alive, rasuud ah lahayn. War raggaas laguma dhegano, wax wadwada ma arkaysid, wax sheeg sheegaya ma arkaysid. Soomaali gaal boy oo shahaatay oo kule walaalo muslim iska enough, walaalo dembi ha iga gelin, walaalo haddaa gaal igu tilmaamtay adiga ilaahay dhinkiisa baalkii dembi ka gale maxay tahay laakiin sabab. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka aad soo daawateen waa Soomaali Cowboy. Waad ogtihiin in arrinta Soomaaliya ay haysato 24 saac u dambeysay. Waa uu shahaadanayaa, sidoo kalena waxa uu qirayaa shahaadateynka dadkii Soomaaliyeed ee ku dheganaa ayuu qancinayaa. Haddaba arrinta lagu haysto ma dadka ku haysto mise wax gaf isaga uu sameeyey ayaa la cadeeyey, oo ah in xilli isagoo zoom ku jira dee gaaladii wax kale uu ula hortagay, oo ah dee wax dembi weyn ah, sidoo kalena dembiga uu galay waa dembi uu Ilaah subxaanahu wa tacaala ka galay, ma aha dembi uu ka galay Soomaalida isaga ku dhigin. Haddaba waad aragtaan wuxuu leeyahay Soomaaliya anigu waa ligaaliyeen, gaal baa laga dhigayaa macnaha ayuu leeyahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, markii uu zoomka ku jiray uu lahaa waxaan ku cajisay nebiyada laga dhiga ragga, iyo sidoo kale markii uu ka hadlayay arrinkii dhaxalka ahaa ee ah in gabadha iyo wiilka isla dhashay, oo uu leeyahay sabab ay gabadha ku noqoni kartaa konton, wiilkana boqol uu ku noqoni karaa, xaggee nooga imaatay, iyo waxyaabo fara badan uu lahaa. Su-aalahaasi ayaa la rabaa in uu ka jawaabo Soomaali Cowboy. Ma aha in dadku iska sii jeediyo macnaha uu leeyahay de anigu muslim baa ahay wakaasa ninkaas shahaadanaya baan ahay, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay su-aalahaasi oo media hortooda uu kalahaa, ee gaalada uu hortooda kalahaa, ileen jannaalada laga soo daayay waa jannaalo ay lahaayeen Kristaanka, oo macnaha mediahaasi lagu faafiyey muxuu kala jeeday xilligaasi, ma Kristan buu ahaa ma gadaal dambe ayuu ka muslimay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Midda kale xigto, Soomaali Cowboy ma ahan in dee uu raaligelin uu weydiisto ama uu caddeeyo dadkaasi Soomaaliyeed in uu muslim yahay iyo waxyaabahaas, iyo in uu shahaadateynka qabsado iyo maax. Waxaa qasab ku ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto, sidoo kalena uu isaga dembi dhaaf yahay uu weydiisto. Ilaa waxa uu beeniyey aayad qur'aan ah, ninkii Ilaahay hadalkiisa beeniyeyna dee uu ka baxayaa xerada islaamku ka baxayaa. Marka Soomaali Cowboy kama uusan jawaabin su-aalihii ay dadku qabeen. Dad fara badan oo Soomaali Cowboy taageeraya ayaa arkay, waxayna ku taageerayeen qadiyad ah, qadiyadda Soomaaliyeed, sidoo kalena in uu dee aad u fasiro waxyaabaha ay isdhaafsadeen Soomaaliya iyo Masar iyo dagaalada lagu jiro, iyo qadiyadaas aad uga hadlayay Soomaali Cowboy, waxaase ku taageeraya. Laakiin bahasha haddii mar ay imaato nin kula xiran shaatiga islaamnimada, haddana afkaar qaldan gadaal dambe ka hadlayo, adigana kugula dhex joogo, kugula dhex jiro in uu muslim yahay oo walaalka uu yahay, way ka tegaysaa qadiyad wax la dhaho. Haddii dee uu yahay nin Kristana oo caddaystay, dee boqol baa gaala ah oo hadda banaankoodaas mara. Laakiin nin shaatigii muslimnimada xiran, shaatigii gaalnimadana xiran, oo haddana iska dhigaya nin muslim ah, waa khalad weyn. Ma ahan in la taageero qofka noocaas oo kale. Tusaale oo kale, hadda Soomaali Cowboy dadka taageeraya Itoobiya ku taageerayaan, haddaba Itoobiya waa qadiyad gooni ah. Diinta Islaamka marka laga hadlayana waa qadiyad gooni ah. Innaga ka Soomaali ahaan, kow waxa shayga noogu horreeya waxa weeye diinta, kadib bay Soomaalinimo tegaysaa bahasha. Soomaali Cowboy waxaa looga fadhiyaa in uusan meermeereysan oo uu ka hadlo macnirahdee kaniisadda lagu soo eedeeyey ee ah in uu la shaqeeyo, iyo sidoo kale zoomkii uu galay
سؤاله في الحماة دي قف مسلنا وأبكي سو قبل الكريم وضدك يعني هذا الناجي قال عدانك وهرتاض كده هي وحوك هجدي ما حل جاس حتى وحاكو جري ريدي سب مر أوليه على مدى كريستان كا أنا جاري جاي أكون حستا لكن برها برشدي ميديا لما يمعو معناه وحي كتا هاي كورك كوري مركا لغا عركا صومالي كوبوي وان مسلنا يوكي هاي قدا حوصنا وحوكي هاي نين غالا تاسنا دي قوفك منافقا سيدا سوكري برشد المسلمين تاكو لحيون تا مالي مالما حكمي دا ايو الهي فشليا نين كاسي وادرك تين صومالي دو قد بي ابنبون نيسي وا اي جعلت هلية قرم بوها إلهي أمر كيسمار بلغسو أديجي نكاس حسين جامعي وقرنطح وحيابها كسو بحي بارتان كيلو سمي سوماري كوبوي وعلاقيابي ولو ضدك قار أي مركو هرلسي يا بناي نكاس عدلان اسكاد دقين مروال بشيغانا يوين مريكا كبريها دوريها سوء دقين سيقو ليه اونا روكيها عن شقبة الآذن وحيابها وكشقية ضد بلو اسوي ديين وقدم بين فنانك الله كيني نكاسي وانا الله صوف الشري حدنا إلا حدا كموسى الجوابين سؤالها عيدتك قوان دادك قار وحييرا هذين اللي قد بدو قوفك ما فعلنا واسح قوف إلا قاليسيو وحكحهم مري وقوفك خلابا دنب وين ايكوتا لكن الساقة هذا لك كسو بحي إيو مركو او تيفيه دا دي عدام او فرد يقاق او هلي يديرنان تكموقتي iyo de in uu asagu arkay wax qurux badan in uu ka hadlayo ma wasan dareensaneen miya maalin maalmaha kamida in barnaanka uu ilaahay faaxishadiisu keenay doono hadda xitaa waxa ka muuqato qaldal badan ba ka muuqdo oo xitaa intuu soo fariistay buu leeyahay ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasuul macnaha hadda inuu shahaado qabsanayo iska dhigaya waraaniga nin muslim baana hayga gaalimaha ugu tilmaamina buu leeyahay dadkii komitiyada ee baraha bulshada ka bixinay waxay leeyihiin niyahow cid ku gaaleynaysa male laakiin muqaalada laakiin waa muqaalada saxa ee muqaalada saadigu markii la eego iyaga gaalnimo ka dhimicnaha qofkaas in uu ka baxay diinta islaamka ay cadeynaya sababtoo ah qof markuu aayad quraana beeniyo oo jiritaanka ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu beeniyo waxyaabahaas dhan ay isugu tagaan dee qofkaas xirada muslimnimadu ka baxay ayaa la ee cid adiga si gooni ah ku beegsanaysa mal cadeymahaasi waa inaad ka jawaabtaa haddii aad qaldantay oo dee su'aalo qaldan oo markii hore fikir qaldan laga daadiciyay oo aad dib uga soo laabatay dee dadku u sheeg sidoo kalena dib u laabo oo toobad keen waa intaas uun laakiin dee waan ashahadanayaa gaalka uu iska shahaado intuu iska ashahaato dee uu iska dhaqdhaqo uu iska dhaqaajin karaa marka Soomaali cowboy wali isma aadan cadeyn waxa qasabku waa in uu is cadeeyo Soomaali cowboy dadka taageerayo ee deeleeyahay ee leh oran baa tahay dadka qaar commentiyada anagu kala comment baan qoray oo ah in badan baan ku taageeray inta ku taageeray ilaahay uu caafi baan qoray dadka qaar baa waxay yiri balaay ugu soo galeen oran baa tahay oran miyi orobana ma arag sidee u gihiin markin dhig oran wuliyay ee ima gelin ee markay baasha tagto diintu ay tagto qofkaasi xitaa diide ay dilku waajib xilligaas xiliyay hal noqdo haddii roo waa la dilayaa qofkaas waa ina ka soo horjeestaa sadii Allah safatid kamid ayaa noqonaysa wuxuu asaga taageersan yahay iyo wuxuu aaminsan yahay adoo la raacday ay la mid tahay marka Soomaaliyeey ninkaas oo kale iyo dhalinyaro kale oo wax jirto meediyaha ayaga ku jira oo afkaar noocaas oo qaldan baraha bulshada hadhow dambe la imaani doono marka waxaan idinku boorin lahaa in aad ka fiijignaataan sidoo kalena aadan taageerin qofkaas oo kale marka ay xeerkaas oo kale u gaaro qofka mar Soomaali cowboyna waxa leenahay aad waa yar fiican tahay insha Allah dib inaad u laabatid waxyaabahan cadeynta laga keenana in cadeyn kale iyo jawaab kale aad ka bixiso ayaan rajaynaynaa intaas aan barnaamijkeena ku soo gabagabeynaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh